maanta oo khamiis ah 20ka ogos 2020 waxaa lagu wadaa in golaha amniga ee qaramada midoobay ay kulan degdeg ah ka yeesheen xaaladda Soomaaliya oo haatan ku jirta marxalad kala guur ah oo la aadayo doorashooyin. Kulankani waa mid xasaasi ah, ayaa dhacaya gelinka dambe ee maanta sida uu qorshe u yahay, waxaana ka qayb geli doona xubnaha beesha caalamka ee daneeya Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulankani diirada lagu saarayaa arrimaha amniga iyo doorashada oo weli lagu muransan yahay, maadaama lagu kala aragti duwan yahay nooceeda. Xubnaha ka qaybgalaya shirka golaha amniga ayaa si gaar ah u falanqayn doona sida looga gudbi karo caqabadaha haatan hortaagan arrimaha doorashada ee 2020-2021. Waxaa kaloo ay isha ku hayn doonaan shirka dhusamareeb ee saddexda ay ballantu tahay in lagu caddeeyo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, laguna heshiiyo golaha amniga. Kulanka ay ka yeelanayaan Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli xaalada adag oo siyaasadeed lagu jiro, waxaana beesha caalamku ay digniintii ugu cuslayd ka soo saartay wejiga saddexaad ee shirka dhusamareeb oo la doonayo in lagu go'aamiyo doorashada. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudud Star TV, Hargeysa.